بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسن وحنوغوهن بلينا يا لماان أمد الصوماليد ملك استيجوغان مناسوة دان براكيسن عيد الفطر. الله وحن كبرينا إنو نغا أقبله صون كان عبادتي وناكسنيد أينو قدني انتي لوجري بشي براكيسنيد رمضان. مناسوة دان فرحادة له عيد الفطر waxaan ku boorineyna muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxad gelinta dadkeena tabaleysan ka shaqeynta danta guud oo amniga ugu horeeyo midnimada iyo wadajirka kuwaas oo dhamaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusineynaa in farxadan maalmahan barakeysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeena ku xeeran ee uu sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn, oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeena. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabadan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysneyd. Ugu dambeyntii, waxaan eebba ka baryaynaa inuu ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.